kulantaha boon saaxiibayaal dhamaantiin ba halkani waa Garage TV qodobada aad xilligan daawan doontaan waxa kamida midowga murashaxiinta mucaaradka oo gacanta u galiyay raisul wasaare Roble liiska xubnaha ay doonayaan in laga saaro gudiga doorashooyinka iyo madaxweyne Farmaajo oo ka soo horjeeda in la beddelo xubnaha qaar dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya oo gaaray heshiis maraakiibta Turkiga lagu keenayo xeebaha Soomaaliya si ay uga difaacaan boobka sharci darrada ah ee lagu hayo qeyraadka badda ee Soomaaliya shaqaalaha dekedda magaalada Kismaayo cabasho xoogan ka muujiyay faquuq iyo haybsooc uu ku hayo maamulka Jubaland maamulka Puntland oo ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay hortaagan tahay mashaariic uu Imaaraadku ka fulin lahaa deegaanada maamulkaasi iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya cadeysay inaysan u kale xanaynin xiisadda ka dhaxalaysan wadamada Itoobiya Masar iyo Suudaan qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weyni noo ogolaadee diyaar garoob saaxiibayaal isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal halkani waa Garage TV xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka le ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada viid iyo ugan aan ku horeeya daawadayaal raisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa ka gudoomay xubno ka tirsan midowga murashaxiinta mucaaradka liiska xubnaha ay cabashada ka qabaan ee ku jira gudiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed kuwaasi oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay uu ka taagnaa muran xooggan xubnaha raisul wasaare maxamed xuseen roble u gudbiyey liiska gudiyadani waxaa ka mid ah xubno matalayay midowga murashaxiinta mucaaradka oo ugu horeeyo gudoomiyaha midowgaasi ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale murashaxa madaxweyne cabdikariin xuseen guuleed xubnaha ay gudbiyeen midowga murashaxiinta mucaaradka ee ku jira gudiyada doorashooyinka ee horay u magacaabay raisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa ahaa cadad aad u tiro badan waxaana ay tilmaameen inaysan ku kalsoonayn dhexdhexaadnimadooda iyo inay hagaan doorashooyinka lagu heshiiyey inay 60 maalmood ee soo socota ka qabsoomaan waddanka Soomaaliya mucaaradka ayaa kalsooni daradooda ku sababeeyay in xubnahani ay horay uga soo shaqeeyeen hay'adaha kala gedisan ee dowladda uu horkacayo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo isla markaana aan lagu aamini karin doorashooyin hufan oo ka qabsooma waddanka arrinta la xiriirta wax ka beddelka gudiyadani waxay qodob ka ahay heshiiskii 27-kii May ay magaalada Muqdisho ku galeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada kaasi oo dalka loogu dhaqaajiyay doorashooyin la isla ogol yahay oo uu hormuud ka yahay ama hoggaaminayo raisul wasaare maxamed xuseen roble raisul wasaaraha dalka ayaana goor sii horeysay guddi heer wasiiraha u magacaabay xaqiijinta cadeymaha xubnaha guddiga maamulaya doorashooyinka dalka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed kuwaasu ay cabasho xoogani ka jirtay sida ku cad qodobka koowaad ee heshiiskii golaha wadatashiga qaranna lagu heshiiyey in mid kasta oo wax lagu tuhmayo laga dhex saaro guddigaasi intii lagu guda jiray shirweynihii wadatashiga qaran ee muddada 7 ka socday jeendada Afisyone madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa soo jeediyey in guud ahaanba laga taqaluso gudiyada doorashada ee hore u soo magacaabay raisul wasaare maxamed xuseen roble hase yeeshee dood dheer kadib ayaa la isku afgartay in xubin kasta oo ka mid ah guddigaasi isla markaana uu tuhun ku jiro meesha laga saaro kulanka ay raisul wasaare maxamed xuseen roble iyo madaxweynayaashii hore ee dalka ay kula kala wareegeen liiska xubnahani ayaa ka dhacay xarunta raisul wasaaraha oo ku dhex taala fila Soomaaliya waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee raisul wasaare maxamed xuseen roble oo qaarkood ay ahaayeen kuwii uu raisul wasaaruhu u magacaabay inay soo xaqiijiyaan sheegashada mucaaradka ee ku aadan tuhunka laga qabo in xubnahaasi laakiinse durba waxaa soo baxaya in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo uusan raalli ka ahayn in la wada beddelo dhammaanba xubnaha ay soo gudbiyeen midowga murashaxiinta mucaaradka maadaama ay ku jiraan xubno muhiim u ah dib u soo laabashadiisa
isla markaana markii hore uu isagu ku darsaday gudiyada doorashooyinka ee la soo magacaabay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la tilmaamay inuu doonayo in qaar ka mid ah xubnaha haatan loo gudbiyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble aan meesha laga saarin, hase yeeshee kala bar dadka la soo gudbiyey laga laabto isla markaana boosaskooda lagu beddelo xubno kale. Xubno ka tirsan madaxtooyada ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweynuhu uu arko haddii la wada beddelo dhammaanba dadka la soo gudbiyey in isaga uusan meesha waxba ku haynin, isla markaana la keeni doono shaqsiyaad aan markaasi u ololeynaynin ama aan juhdi xooggan gelinaynin inuu talada dalka dib ugu soo laabto. Xubnaha ka tirsan madaxtooyada ayaa intaasi u raaciyay warbaahinta in markii uu soo dhammaaday kulanka midowga murashaxiinta iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu jiray kulan gaar ah oo ay wada qaateen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kaasi oo looga wada hadlay ama diiradda lagu saaray xubnaha ay soo gudbiyeen mucaaridka isla markaana laga dhex qabanayo gudiyada doorashada. Arrintani ayaa sida laga cabsi qabo waxay mar kale tuhun gelin kadha heshiiskii ballaarnaa ee dhowaan magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxda wadatashiga qarankaasi oo lagu dhammeeyey madowgii doorashooyinka, laguna heshiiyey in lixdan cisho dalka looga qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Kulamadii ugu dambeeyey ee hogaamiyaashu ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa lagu soo afjaray wax kasta oo la xiriiray khilaafaadka doorashooyinka, iyadoo haatanna ay magaalada Muqdisho iskaga dhoofeen inta badan madaxda maamul goboleedyada dibna ugu laabteen deegaanadoodii si ay u gudagalaan shaqada lagu heshiiyey. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa la socotaan. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa wada gaaray heshiis qarsoodiya oo dhigaya in maraakiibta Turkiga loo soo diro xeebaha Soomaaliya si ay uga difaacaan boobka caalamiga ah ee ku socda kheyraadka badda ee Soomaaliya. Wargeyska The Middle oo inta badan wax ka qora arrimaha gobolka uu xiganayo saraakiil dhinaca amniga ah oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaa sheegay inuu jiro heshiis qarsoodiya oo dhex maray wadamada Soomaaliya iyo Turkiga kaasi oo la xiriira in dowladda Ankara ay wax ka qabato boobka iyo xaalufinta lagu hayo kheyraadka badda ee waddanka Soomaaliya. Wargeyska The Middle oo xiganaya saraakiishani reer Turkiya ayaa daaha ka qaaday in arrintani ay qayb ka tahay heshiisyo dhinaca milatariga ah oo horey ay u wada gaareen wadamada Soomaaliya iyo Turkiga oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu aada u kobcayay xiriirkooda. Warbixinta waxaa lagu sheegay in codsiga la xiriira arrintani ay gudbisay dowladda Soomaaliya lana wadaagtay dowladda Turkiga in ay jiraan waxyaabo khatara oo ka socda badda Soomaaliya kuwaasi oo iskugu jira xaalufin iyo in waxyaabo suna lagu qabo badweynta. Dowladda federaalku waxay Ankara u caddaysay in arrimahani ay khatar ku yihiin in la dabar gooyo kheyraadka ku duugan badweynta Soomaaliya haddii ay sii socdaan howlgallada sharci darrada, taasi oo keentay in dowladda Turkigu ay aqbasho in maraakiib loo soo diro xeebaha Soomaaliya si ay wax un uga qabtaan tacadiyada ka socda biyaha Soomaaliya. Ila wareedyadani dhinaca amniga ee dowladda Turkiga ayaa u sheegay sidoo kale wargeyska in heshiiskani aan loo soo bandhigin warbaahinta iyo shacabka labada waddan midkoodna, maadaama uu yahay heshiis saameyn yeelan kara isla markaana isbeddel ku samayn kara siyaasadda gobolka iyo tan bariga dhexe. Sababaha aan heshiiskani bannaanka loo keenin waxaa ka mid ah in dowlado badan oo ka mid ah kuwa ugu quwadaha waaweyn dunida ay qayb ka yihiin xilligani xaalufinta iyo xadgudubyada ka socda biyaha Soomaaliya, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay carqaladayn doonaan heshiis kasta oo Turkiga iyo Soomaaliya dhex mara oo la xiriira dhinaca badaha. Waana xilli inta badan wadamada ka faa'iideysta kala daadsanaanta iyo tabaryarida Soomaaliya ay isha ku hayaan xiriirka sii kobcaya ee Turkiga iyo Soomaaliya, maadaama xukuumadda Ankara ay tahay mid ka mid a wadamada quwadda isbidaya xilligani dunida. Labada wadan waxaa haatan ka dhexeeya heshiisyo dhinaca milatariga kaasi oo la xiriira dib u dhiska iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u hantaan amniga guud ee waddanka, waxaana dowladda Turkigu ay tababar siisay inta badan haatan ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya
kuwaasi oo la dhisay dhowrkii sanadood ee u dambeysay laguna qalabeeyey hubka casriga ah ee ay wataan ciidamada Turkida. Biyaha Soomaaliya waxaa ka dhacay 30 sano ee la soo dhaafay xadgudubyo foolxun iyo sidoo kale in la xaalufiyay qeyraadka ku jira badda si lagana macaashay malaayiin bilyan oo dollar. Maadaama aysan jirin cid waardiyeysa biyaha Soomaaliya, waxaana ay samaysteen sidoo kale dalalkaasi xeelada ay ugu sii damaanto dhiganayaan qeyraadka, iyagoo soo diray ciidamo ay ugu magacdareen ilaalada burcad badeedda, kuwaasi oo qayb ka qaata jarimooyinka ka dhacaya badweynta Soomaaliya. Shabakada wararka ee Gra TV ayaad nagala socotaan haatanna Kismaayo. Shaqaalaha dekedda magaalada Kismaayo ayaa xilligani walaac xoogan ka muujinaya faquuq ay sheegeen inay ku hayaan xubno ka tirsan maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo. Shaqaalaha muruqmaalka ah ee ka howlgala dekedda magaalada Kismaayo ayaa la wadaagay warbaahinta in loo geystay xadgudubyo ballaaran iyo haybsoo, kaasi oo uga imaanaya maamulka Jubbaland, qaasatan xubno si gaar ah ugu xil saaran maamulka dekedda magaalada Kismaayo. Shaqaalaha dekedda magaalada Kismaayo ayaa ka cabanaya in laga qaaday aqoonsiyadii ay dekedda ku gali jireen isla markaana shaqaale cusub uu qortay. Maareeyaha cusub ee loo magacaabay dekedda magaalada Kismaayo, Axmed Xasan, kaasi oo ay sheegeen inuu xilligani dhibaato xoogan ku hayo shaqaalihii muddada dheer ka howlgalayay dekeddaasi. Qaar ka mid a shaqaalaha cabanaya waxay u sheegeen warbaahinta in maareeyuhu uu xirtay waddada indhabararka ee laga galo dekedda magaalada Kismaayo, isla markaana uu ka qaatay kaararkii aqoonsiga ee muddada dheer ay ka howlgalayeen. Xoogsatadani oo doonaya inay cabashadooda ka gudbiyaan warbaahinta isla markaana ay soo hor joogsadaan ayay ciidamada booliisku kala eryeen, iyadoo wariyaashii halkaasi ku sugna lagu wargeliyey inaysan duubi karin wax muuqaal oo la xidhiidha cabashada ay muujinayaan shaqaalahani ka howlgalayay dekedda magaalada Kismaayo. Muruqmaalka muujinaya cabashadani waxay ku sheegeen sababta uu sidani u yeelay maareeyaha cusub ee dekedda magaalada Kismaayo inuu keenay qolyo kale oo isaga lahayba, sidaasi darteedna uu meesha ka saaray kuwii muddada dheer halkaasi ka xoogsanayay. Arrintani waxay ku tilmaameen faquuq iyo haybsooc lagu sameynayo bulshada magaalada Kismaayo, isla markaana aan ku habboonayn bini'aadantinimada, waxaana ay sheegeen inay cod dheer iyo mid gaabanba ku sheegi doonaan cabashadooda. Dhanka kale, qaar ka mid ayaa tilmaamay in arrintani ay markaasi la wadaageen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hase yeeshee ilaa iyo haatana dib loogu soo celin fariin wax looga qabanayo dhibaatooyinka haysa. Sanadkii hore ayay ahayd sidan oo kale markii muruqmaalka dekeddu ay cabasho ka gudbiyeen maamulka dekedda, hase yeeshee markii dambe waxay sheegeen in wax laga qabtay cabashadoodii. Dhibaatooyinka la xiriira faquuqa ayay tilmaameen sidoo kale inay marar badan ku soo laalaabato, hase yeeshee midani ay tahay mid aan laga aamusi karin maadaama dhammaantood laga qaatay kaararkii aqoonsiga ay kaga howlgalayeen dekeddaasi, lana keenay dad kale oo iyaga la mid ah si ay halkaasi uga shaqaystaan. Maamulka Jubbaland iyo maareeyaha dekedda magaalada Kismaayo warbaahintu isku dayday inay wax ka weydiiso arrintani, way diideen inay ka hadlaan ama ay bixiyaan tafaasiil la xidhiidha eedeymaha loo soo jeediyay. Waxgeeg saaxiibayaal, haatanna waxaynu jaleecaynaa dhinaca iyo maamulka Puntland kadib kulan ay yeesheen guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo ka dhacay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, ayaa looga hadlay mashaariic kala duwan oo dowladda Imaaraadka iyo shirkadeeda DP World ay ka wadeen deegaanada maamulkaasi. Waxaa sidoo kale kulankan ay la qaateen xubnaha ururada bulshada rayidka ee maamulkaasi, iyadoo su'aalo lagu weydiiyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Cabdicasiis Cabdullaahi Cismaan oo wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulkaasi xildhibaano ka tirsan golayaasha Puntland. Xildhibaanada baarlamaanka iyo guddoonka oo kulanka ka hadlaya ayaa waxa ay ka hadleen cidda hortaagan fulinta heshiiska shirkadda DP World,
iyo maamulka Puntland ee ku aadan horumarinta dekedda magaalada Boosaaso iyo waliba airport-ka diyaaradaha. Baarlamaanka Puntland ayaa dawladda federaalka ku eedeeyay in ay suuristaa ku sameysay fulinta heshiiskii DP Wall ee horumarinta dekedda Boosaaso, isla markaana uu dhaqan geli waayay heshiiskaasi oo mar hore Puntland ay la gaadhay shirkadda. Guddoonka baarlamaanka Puntland oo la weydiinayay su'aalahaasi waxa ay sheegeen in dawladda Soomaaliya ay tan iyo mar hore carqaladayn ku haysay fulinta heshiisyada dawladda Imaaraadku ay la gasho Puntland ee lagu horumarinayo deegaanadaasi, waxaana ay tilmaameen in arrintani ay soo taagnay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Guddoonka baarlamaanka ayaa sidoo kale sheegay in maamulka Puntland uu isku dayay dhowr jeer in laga gudbo caqabadaha hortaagan fulinta heshiiskii lala galay DP Wall, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ay ku bixisay naf iyo maalba sidii loo fashilin lahaa guud ahaan heshiisyada horumarineed ee ka socda Puntland. Baarlamaanka ayaa sidoo kale sheegay in shirkadda DP Wall ee reer Imaaraat ay u nuglaatay cadaadiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana ay ku dhiiran weyday fulinta waxyaabihii ay kula heshiisay maamulka Puntland. Xildhibaanada baarlamaanka iyo guddoonka oo su'aalo uga jawaabaya ururada bulshada rayidka ee maamulkaasi ayaa eedayntani xooggan u jeediyay dowladda federaalka ee uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska shirkadda DP Wall ee ku aadan horumarinta dekedda Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa la saxiixay 6 Abriil 2017, waxaana baarlamaanka dowladda federaalku uu heshiiskaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay 12 Maarso 2018. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa meel mariyay in shirkadda DP Wall ee reer Imaaraat aanay ka howlgali karin gudaha Soomaaliya, isla markaana ay tahay mid ka shaqeynaysa dib u dhaca dowladnimada Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya waxay ku maageen shirkaddaasi kadib markii ay gashay dhowr heshiis oo la xiriira dekedaha Soomaaliya sida Barbara iyo Puntland oo ah Boosaaso, kuwaasi oo aysan raalli ka ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintani sidoo kale waxay xiriir la lahayd khilaaf soo kala dhex galay dowladaha Imaaraadka iyo Soomaaliya, kaasi oo keenay in DP Wall laga mamnuuco gudaha waddanka Soomaaliya. Hase yeeshee, Soomaaliland oo iyadu 30 sanaba gaar isku maamulaysay sheegatana inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya, ayaa heshiisyo kale oo badan kula jidha dowladda waddanka isku taga Imaaraadka Carabta, waxaana ay gacanta u gelisay dekedda istraatiijiga ah ee magaalada Barbara. Sidoo kale, Puntland oo khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna ku wareejisay dekedda magaalada Boosaaso iyo airport-ka magaaladaasi, laakiin waxaa jiray heshiisyo ay dhinacyadu galeen oo la xiriiray in horumarin iyo hagaajin lagu sameeyo dekedda magaalada Boosaaso. Dowladda Imaaraadka iyo shirkaddeeda DP Wall ayaa sidoo kale dadaal ugu jiray muddo dheer inay la wareegaan dekedda magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, hase yeeshee taasina ma suurto gelin. Dhanka kale, dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa dagaal dadban la gashay dowladda isku taga Imaaraadka Carabta iyo shirkadda DP Wall, waxaana ay ka rakaataysay waxyaabo badan oo la xiriiray danaheeda gudaha Soomaaliya. Wahagaageen daawadayaal, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa beeniyay in Soomaaliya ay la kala safan tahay dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo xilligani ay ka dhaxayso xiisad daran oo salka ku haysa webiga Niilka. Socdaal uu ku tagay magaalada Qaahira ayaa waxa uu ku tilmaamay inaysan ka dhignayn wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya in xukuumadda Muqdisho ay garab u tahay dhiggeeda Masar, balse arrimaha gaarka ah ee labada waddan ay ka wada hadlayeen. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka madax bannaan tahay isqabqabsiga dowladaha, xiriirkoodu xumaaday balse dal waliba ay ula tacaamulayaan danaha gaarka ah ee kala dhexeeya Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu meesha ka saaray tuhunka la xiriira in dowladda Soomaaliya ay garab u muujinayso dhinaca ka mid a, iyadoo laga tusaale qaadanayo socdaalkii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya uu ku tagay qaar ka mid a waddamadaasi xiisadu ka dhex aloosan tahay.
waxa uu sheegay in safarka ay ku tagayaan waddan ka mid ah wadamada caalamka aanu ku xirnayn xiriirka kala dhexeeya dal kale balse uu ku saleysan yahay xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya isla markaana ay ka wada hadlayaan qadiyada dhex taala labadaasi waddan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa wax laga weydiiyay siyaasadda arrimaha dibadda iyo isbeddelka ay ka sameysay dawladda Soomaaliya waxaana uu tilmaamay in jawi degan oo ixtiraam iyo isqadarin ku dhisan ay dawladda Soomaaliya kula macaamilayso wadamada dunida hase yeeshee aysan u dulqaadanaynin wax kasto ay u arkaan inay xadgudub ku yihiin madax banaanida iyo jiritaanka iyo sidoo kale sharafta shacabka Soomaaliyeed wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo wareysigan siiyay warbaahinta qaranka ayaa sidoo kale meesha ka saaray in dawladda federaalku ay kala laxjeclaynayso wadamada Itoobiya Masar iyo Suudaan oo xilligan ay ka dhaxaloosan tahay xiisad daran oo salka ku haysa wabiga Niilka ee iskaga tallaaba saddexdaasi wadan ee Itoobiya Suudaan iyo Masarida dawladda Itoobiya ayaa doonaysa inay biyo xireen ay ku baxayso lacag dhan $4 bilyan ay ka dhisto wabigaasi Niilka hase yeeshee Masarida ayaa si weyn uga gubanaysa maadaama boqolkiiba 90 shacabka Masar ay ku xiran yihiin biyaha wabigaasi dawladda Cabdi Fattaax al-Sisi ayaa ka cabsi qabtay inay yiraahdaan qulqulka biyaha uu soo daayo wabigaasi hadii Itoobiya ay dhaqan galiso biyo xireenkani way doonayso inay koronto uga dhaliso in ka badan 100 milyan oo ku nool dalka Itoobiya dawladda Suudaan ayaa sidoo kale ku lug leh xiisadani maadaama shacabkeeda qayb ka mid ah ay ku xiran yihiin biyaha wabiga Niilka waxaana hadda ay garab siinaysa dawladda Masar oo ay ka midaysan yihiin fikirka ah inaan wax biyo xireen laga sameynin wabiga Niilka wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaas nabad galiyo